guddiga iyo culimada gacanta ku haya dhismaha masjidka cusmaan bin cafaan ee magaalada juwaar ee caasimadda hirshabelle ayaa waxaay baaq u direen ummadda islaamka meel walba ay ka joogaan si ay uga qayb qaataan dhismaha masjidka cusmaan bin cafaan oo dhismihiisa meel wanaagsan maraya. Maxamuudiin cabdulciyo oo ka mid ah guddiga dhismaha masjidka iyo qaar ka mid ah culimada masjidka ayaa sheegay in dhismaha masjidka uu hakad ku yimid islamarkaana uu u baahan yahay in gacan weyn laga geysto sidii loo dhammaystiri lahaa. maanta waxaan yaboohaynaa qaybtii wejigii saddexaad oo masjidka cusmaan bin cafaan. alxamdulilah, qaybtii hoos waa ka soo baxnay, tiirarkii waa shubnay, salootadiina waa shubnay. baahida hadda meeshaasoo masaajidku istaagay waxba looma hayo. ilaahay subxaanahu watacaala wax ka sugaynaa iyo muxsiniinta meel kasta ay joogaan oo soomaaliyeed. waxaa hadda noo daran faceka hadda soo socdo bulukeetigii oo halkii bulukeeti hal dollar yahay. waxaa noo daran bacaad, waxaa noo daran shamiito, waxaa noo daran quluteenka. quluteenka oo dhan wuxuu qaadanaa $1,500 macal tubooyinkii, macal dhismihii iyo musqulihii iyo weysaqaadkii oo dhan waa $1,500. laakiin faceka kale oon rabna waxay tahay bulukeetiga iyo bacaadka iyo shamiitada. muxsiniinta meel kasta ay joogaan intii kasoo qayb gashay jasadooda janno allah ka dhigo, waalidiintooda dembigooda allah dhaafo. subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. ilaahay subxaanahu watacaala ceeb la oo dheelmiyey addoonkiisa nabi maxamed wajid calayhi salaatu wasalaam. masjid xaraam oo dhaalmidka ka bilaabay wuxuuna ku ekaaday ilaa masjid alaqsa. masjid alaqsa oo maanta madiina ay haystaan yahuudda ilaahay subxanahu watacala gacanta hore ka soo bixiyaano waa masjidka ilaahay subxanahu watacala hareeradiisa barakeeyey oo ilaahay subxaanahu watacaala uu masjid barakeysan ka dhigay. marka nabiga sallallahu calayhi wasalaam sababta loo dheelmiyey waxay ahaaday in ilaahay subxanahu watacaala salaad kusoo farad yeelo ugu muhiimsaneeday. cajaa'ib badanna lasoo tusay salaad iyo ahmiyada ugu weyn leh, diintan ahmiyad weyn ku leh waxaa lagu og waa masjid. nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka laga dheelmiyey iyo masjidka loo dheelmiyey hadda ilaa alaanadan waxay ka mid yihiin masaajidda ugu waaweyn oo loo safri karo, cibaado loogu safri karo. marka saa darteed masaajiddu ahmiyad waaweyn ay leeyihiin aan ka qayb qaadano. nabiga calayhi salaatu wasalaam maka markuu ka hijroodo madiine aaday wuxuu ka bilaabay shaqadii ugu horreysa masjid uu ka bilaabo la masjidun usisa cala taqwaa, masjidka ilaahay subxanahu watacala dhahay oo masjid quba loo yaqaano u dhisay. rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xijiyey masjidun nabi oo nabiga sal lay slam oo uu leeyahay oo isagu ku duugan yahay hareeradiisa oo haddana lagu cibaadaysto oo ka mid a masaajidka saddexaad oo adduunka ugu weyn ama ilaahay subxanahu watacaala uu ka dhigay mid fadli badan. idan marka ahmiyadda masaajiddaas ay leedahay waxaa ilaahay subxanahu watacaala ku sharfay dadka muminiinta oo ilaahay u dhahay inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. kaliya waxaa camiro oo ku kooban taha camiro da masaajidda dadka muuminiinta oo allah subxanahu watacala rumaysan yowma alqiyaamo oo ahlu salaad ahlu zaka ah oo ilaahay mooga cid kale aan ka baqin. meesha joogta allah idinku xafido, maganta alla allah idin geliyo, masbaxdii adduunyatii aakhira allah idinka dhigo, intii masjidka uu oroday iyo intii jecelba jannatul firdows alaclaa sidkooda allah ka dhigo. ilaahay waxaan ka baryanaa owlaadiina baari allah ka dhigo. cabdiraxmaan cali diir iyo cabdiraxmaan mideeye, star tv, magaalada juwaar. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.